Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Alla naxariistii jannada ka waraabiyay maanta waxa magaalada Burcuwaas lagu sameeyay. Muhammad Indadeeq Jaamac Maxamed oo hayd qoyska ilmaha Maxamed Kaahin hooyadood oo ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed. Aaskan loo sameeyay Muhammada ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Tubdheer kuwa degmada Burco, Salaadiin, Cuqaal, Abwaano iyo sidoo kale bulsho tiro badan. Askan marxumada loo sameeyay kadib markuu soo idlaaday waxa halkaas ka hadlay masuuliyiintan kuwaas oo ay buuga bariyeen naxariista jannada ka waraabiyay marxumada sidoo kale tana waxay beddel khayr qabay Ilaahay uga rajeeyeen guud ahaan qoyska ilma maxamed kaahin oo ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland maxamed kaahin axmed halkan maanta aan joognaa waa xabaalihii odayaasha ee lagu aasi jiray xaji axmed xaji ibraahim ugu horeeyay waxaan maanta halkan aan kaga tagnay aaskeedii marxuumad Indadeeq wasiir maxamed kaahin hooyadii ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa in ilaahay jannatul firdaws geeyo qof weyn oo muddo soo jirtay oo qarankan dhasheedii iyo ubadkeedii tacab ku lahaayeen bay ahayd waxaan ilaahay uga baryaynaa in ilaahay subxaanahu wa tacaala meel halkan uga wanaagsan ilaahay geeyo subxaanahu wa tacaala inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun sirka arrimaha gudaha hooyadii ayay maanta noqotay teedii aan leeyahay ilaahay ha u naxariisto naxariista jannada allaha ka waraabiyo qoyskii iyo qaraabadiina ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo waan wada dhimanaynaa dariiqaasayna wada maraynaa la qulqulaayo nin walibana ha ku taabmala qaato weeyi waxaan leeyahay ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo qoyskii iyo qaraabadii ay ka geriyootayna waxaan leeyahay sabir iyo iimaan allaha ka siiyo inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun waa xaq weeye geeridu waxaynu joognaa aaskii muxuu ahaa marxuumadda Indadeeq Jaamac Cumar waa garanayaa allah u naxariisto oo ah dad badan hooyadood oo ah wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed hooyadii iyo awlaad kaloo fara badanba waxaanu leenahay inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun waxaan halkan taasi uga diraynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo maanta ilaahay subxaanahu wa tacaala ku oofsaday hooyadii xaaji Indadeeq oo ku geeritay magaalada Burco waxaan leenahay ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteed ha ka siiyo ubadkeedii awlaaddeedii iyo qaraabadeedii iyadana waxaan ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa in jannadii firdowso uu ka waraabiyo maanta intaasaan u qaban karnaa geeridu waa xaq maalinteedii bay dhibatay ku aasaynaa maanta waa aaskeedii aan joognaa Indadeeq Jaamac Cumar oo ah qoyskii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka baxday gaar ahaan reer Kaahin Axmed oo ay hooyadood ahayd ilmo Kaahin Axmed iyo qoyskooda ayaan u tacsiyeynaynaa gaar ahaan waxaan ugu sii tacsiyeynayaa wasiir maxamed kaahin axmed inna ilayhi raajicuun kullu nafsin daa'iqatul mowt tuma ilayna turjacuun baa ilaahay yidhi waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa eheladii iyo aqrabkii ay ka baxday Indadeeq Jaamac Cumar oo la garanayo oo ah maxamed kaahin hooyadii iyo ilmo kaahin oo dhan iyo maanka waxaan ugu ilaahay uga baryaynaa naxariistii jannada inuu siiyo waa gaadhayaan dadka ay ku taranta taranteedu hadalka intaa ka badan maayo inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun halkan joognaa waa xabaalihii ilaahay lagu aasi jiray odayaasha waxaanu halkan ku aasaynaa aaskii ugu ducaynaynaa Indadeeq Jaamac ilaahay ha u naxariisto ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo ilaahay kitaabkeeda midigta ha uga dhiibo ilaahay waxaan ka baryaynaa in ilaahay qarankoo dhan reer Soomaaliya dhan samir iyo iimaan ka siiyo gaar ahaana reer Kaahin iyo reer Jaamacba in ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo cadaaban qabriga allah ha ka ilaaliyo qabrigeedana ha ka ilaahay uga yeelo mid waasaca oo ballaaran oo jannada qayb ka mid a ilaahay uga yeelo ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhimatay ugu horeeyo wasiirku maxamed kaahin axmed iyo intii kale eheladii iyo caayiladii ay ka tagtayna
إلهي السمرية إيمان الله كسيو إنه هل كان تعسي تيرانية لو قدر يا مجاهد محمد كاهن أحمد وعن هل كان ما أنت كواسني إن الدق شامع عمر أو كم إذا هيد هو يدي هل يذكرن كهيد كم إذا هيد هو يدي إن كدلي مسؤولين تدل كوسو هل جمي إدو جود يدي عن كذا بورا وين إلهي رجعون إن هكما حكت تعسي لنا إن الدق شامع عمر أو ما أنت كجريو تقول فتقدر وحيد هيد مرحمد مرحمد قال يا الله نحرت تشناك ورابيو إن لله وإنا إليه راجعون وخالد بكيله وركف قناة جحرتا ستار تي في برعا.